dadkii maanta ka qayb galay doorashada ay dadku codkooda ku dhiibanayaan magaalada Qardho ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay Axmed Muuse Faarax oo ah oday nasiib u yeeshay inuu markii afraad codkiisa Soomaaliya dhexdeeda ka dhiibto, kaasoo ka qayb galay doorashooyinkii dadweyne ee Soomaaliya lagu qabtay sannadihii 1957, 1964, 1968. Maantana wuxuu codkiisa ka dhiibtay magaalada Qardho. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aniga oo ah Axmed Muuse Faarax, waxaan joogaa degmada xaafadda Xingood Sare. Waxaan hadda joogaa halkii cod bixinta ee aanu markii hore iska diiwaangelinay oo ah iskoolka Imaam Nawaawi. Waxaan jeclahay saaka inuu codkayga bixiyo. Waxaan imi 5 baan imi, haddana waa 8. Xoogaa dib u dhacana waa saloogayna. Ni oday waayo aragna waa in badan ba soo maray doorashooyin. Tii waxaan soo maray anigoo yar oo in ilmo yara referendumkii sharciga loo wateen ee 1977 la leeyahay xornimo inaan qaadan ka dhaan in kale. Tii ku xigtaan soo maray oo ah 1964, inagoo 4 sano dowlad ahayn ayaa waxaana soo weeraray Itoobiya abxaarada Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa markuu dhahayo Allah u naxariistee, gacanna waa ku wataynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, waan hirgalay, waan wadkaas, waxaan usoo joogay dambe oo 1968 oo inagu u bixinay waad khasaaro. Haddeed intaasoo wadna soo mar waa yarag mora saakana goorreyna waa in 5 waan imi. Ummaddu waa badan tahay, haddana 8 ba maraynaa. Xoogaa dib dhacan saluugaynaa, dadku iska tabaryar yahay. Marka haddee anigu waxaan jecelahay in wadkaasu hirgalo oo wanaagsanaado oo meel fiican maro oo horumar iyo ay u noqoto iyo magac iyo haybad Puntland ama Qardhoba Soomaa. Marka waan wateynana insha allahu si fiican baanan u rajaynaynaa inuu hirgalo oo wanaagsanaado oo meel fiican maro oo lagu daydo degmooyinka naga dambeeya, Qardhana u noqoto midda hormoodka ugu horumarsan ugu casrisan Soomaa. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa nabad iyo salaamo iyo caafimaad inuu noogu dhammaado iyo dhib la'aan insha allah. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya.